dhimayeen cadaaladda doorashadu ay leedahay. Doorashadan waxay u dhacday si xora, waxay u dhacday si xora oo aad arkayseena qofku kuyuga isagoo xora uu ku jiray. Waxay u dhacday si xora, waxay u dhacday iyadoo qofku uu raacayay nidaamkii sharciga ahaa oo komishinka doorashooyinku ay hagayay. Waxay u dhacday si xora oo waxay u dhacday iyadoo qofku intuu halkii loogu talagalo uu galay uu keligii calaamadinayay qofka uu doonayo iyo musharaxa uu doonayo. Maanta maxaynu joognaa? Waxaynu joognaa komishinka doorashooyinku dadaal fara badan bay sameeyeen, ilaahay raalliha ka ahaado, xukuumadduna dadaal fara badan bay samaysay oo amniga dalka min gees min daraf ilaa daraf waa ay sugtay, ilaahayna wuu la qabtay. Ilaa imikana natiijadii doorashadu may soo baxeen. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacaya talo xumayaal ayaa doonaya inay dadka qaybo ka mid ah geliyaan wax rabshad wey. Waad arkayseen qaybo ka mid a magaalada Hargeysa ama qayb ka mid ah iyo Burco qayb ka mid ah iyo Ceergaabo in ka midaba waxaa ka dhacayay mudaharaado fafaalahoodu aanu fiicnayn. Waxaan leenahay dalkan dagaal sokeeye oo dambe kama dhacay. Dagaal sokeeye oo dalkan ka dhaca waxaa ugu dambeysay 48-kii. Inan dambe oo 49-kii, inan dambe oo waxbarashadiisa ku waaya oo qaxoonti labaad gala oo Hargeysa mar labaad laga baxo, Burco mar labaad laga baxo, Ceergaabo mar labaad laga baxo, wallaahi baanay dhacaynin. Ilmo yar iyo inan yaroo dambe oo gurigooda inta laga saaro waxbarashadii